السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ونكسن داود دليل الله أنتي بواحد كسر دواتان وركي جابين كان عوا قد بدو ورك عوا ميم سنة وعكم دا. عدد كيلا بعد يا رح هيا لقسو قبل قبيه جرون كام قال دا على سبيه. ورك عالم كنا دنا عير به ندو هاي سوق هذا نصوره الصبح يك هو هذه كسيدة يا قلب كوجا الصبح إيش اللي سبب انت هسيو هاي هاي قطبة دي ورك هو ويناي مكان السقي أردن بسم الله الرحمن الرحيم يدو هرمود كي يحوي يدور ديت كعيارة حسن محمد كامل وعقران كمجرة على السبيح لوسو قبل قبيي عيارها لقب تي قبل ده هذا الكجديه سا قبل كعلى السبيح يعني عيارة قبل قبل ده وحال لقب تي قران كا كي على مجرة حرم قبل ديت كعيا على السبيح وأنا ترتن كارين عقب ده عقتا كل قيبت قبل قبل ده فين الكاس كسو هري وهذا كسو تي حافظ ده شاتودو يكو هذا كسو تي حافظ فرعة مجرة على السبيح وسيدو كري العياري قيبها كالدون عيارها وانا هريالو يرتطمو عيسو قبان قابسي وغاين تا عيارها يدو لكاشن يسم الزوريين تو قبل كعالي سبيح واحد دبا قبل قبدا عيارة ترتنادا سي كالدون كسو قيب قاتي وغاية دولديت كعيارة حسن محمد كامل وحانا لقدوسيي أبال مرنو يكوباب كوحي يكو صفكو ركسو قلي ترتنادا سي كالدون tartamada si oo iyo ku haa qaybaha kala duwan ee ciyaaraha sa kubada cagta kubada koleyga laliska buulka iyo qayb kale ba waxa gabagabadii lagu qabtay habeenimada xaflada si gaar ah loo soo agaasimay oo ka qayb qaatay hoggaamiyaha dawladeedka ciyaaraha Xasan Maxamed Kamil iyo gudoomiyaha golaha maamul ee gobolka Cali Sabiix Sharmaaki Xasan Alaale iyo sidoo kale madaxa dhinaca ciyaaraha ee gobolka Cali Sabiix dabaalkaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha golaha maamul ee gobolka Cali Sabiix أنا ka faa'iideysanay fursada waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha oo runahaantii sanadkan dardar cusub gelisay oo ku soo biirisay ciyaaraha dhaqanka oo iyagu kubcinaya maskaxda ka faa'iideysanay oo kala fursadan inaan hambalyeeyo dhamaan dhalinyaradii ciyaarahan ka soo qayb gashay sida fiican uga qayb gashay ekibka staffka Axmed Muusa oo mas'uul ka ah directorka sportka iyagu waxay qabteen shaqo fiican waana ku ogeyn fufurconida waana ku ogeyn hawlkarnimadooda iyagana waxa leenahay hambalyo wasiirka Xasan Maxamed Kamil waa wasiir markaste raba in uu ciyaaraha gaarsiiyo meel sare ciyaaraha khaasatan gobolka Cali Sabiix aad iyo aad buu wax ugu qabtay waana ku hambalyeynaynaa waana ugu mahadnaqaynaa hoggaamiyaha dawladeedka ciyaaraha Xasan Maxamed Kamil ayaa geesiisa ka waramay in ciyaarahan ay ka mid yihiin qorshaha qaran ee wasaaraddiisu ay waddo waxaan u dhisatay ciyaarahan waxaan bilaabnay laba bilood ka hor sanadkii hore waxaan u saarnay ciyaaraha tournoi d'été baan ka dhignay laakiin markan waxaan jeclaanay inaan ka dhigno jeu d'été waxa intaa u sababa waxa weeyaan kubaddii iyo handbaalkii iyo basketkii iyo orodkii la ciyaaray waxaan ku soo darnay ciyaarihii hidiyan dhaqanka alxamdulillaah de goboladiina waynala qaadeen siiba maarta dhalinyaradii oo dhan baa yaas kuga timid maanta waxaan horta ku soo bilownay cali cadde walaalkay waxaa joogay shabcaan oo si fiican alxamdulillaah nagu soo dhaweeyey shicibkiina soo wala baxay waxaan ku guuleysanay markaa waxa weeyaan kulan ekibba ku guuleysan lahaa ekibkii markaa waxa weeyaan refugeega ku guuleystay xaggaana waxaan tilmaamayaa in u bisel yihiin reer Cali Cadde in u bisel yihiin dhinaca dhaqanka dhinaca ciyaaraha dhinaca sportiga iminka waxaan joognaa waa Cali Sabiix baan gobolka Cali Sabiix baan ku soo gabagabeyn doonaa ciyaarihii maanta dee waa way wala joogaan waa la wala dhameeyey kubadiiba hadho kubadiina plenty bay gaadhay waxaanu joognaa maanta inaan gabagabeyno aniyo walaalahay de sportiga jacel siiba Sharmaake iyo ninka mas-uulka ah sportiga Cali Sabiix Axmed marka waa futboolkii waa basketkii waa handbaalkii waa orodadii iyo ciyaarihii kale hidiya dhaqanka la oranayay goobtii iyo shaxdii iyo wixii kale la halmaayo marka waxaan leeyahay Cali Sabiix way muujisay labada bilood way muujisay waxay tahay inay tahay maaragtay gobolkii
sportiga iyo ciyaaraha maanta way muujisay waxa laga arkayaa shicibka badan ee jooga maxada malale marka waxa leeyahay hambal yaan leeyahay waad ku mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh xarunta dhexe ee ciidamada gendarmeriga ee kabiitan xamadu waxaa ka qabsoomtay munaasabad shahaado guddoonsiin ah oo lagu doonsiinayay 11 ka mid ah cutubyada ciidanka gendarmeriga oo ay ku qaatay tobabarka dhinaca dacwad qaadista waana munaasabadaasi u joogay hareeraalyaha guud jaamaca Suleibaan iyo sidoo kale Marwoleyla Maxamed Cali Sibtiti Prokureerka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka gendarmeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan waana ahayd tobabar soo socday muddo 2 sano ah sanadkii 2019-2020 ayaa u socday tobabarkan 11 ka mid ah dhalinyarta ciidamada gendarmeriga waxaana lagu doonsiiyey shahaadooyinka ka turjumaya inay yihiin askarta iyo kuwa qaabilsan dhinaca dacwad qaadista iyo sidoo kale darajo kordhin loo sameeyey 11-kaasi askar ee ka tirsan ciidamada gendarmeriga munaasabadaasi ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo gaasimay oo ka qabsoomtay xerada kabiitan xamadu dhexe ee ciidamada gendarmeriga qaran intaasi kadibna waxaa darajo kordhintaasi la gaarsiiyey 11-kaasi cutubyada ciidamada gendarmeriga ee dhinaca dacwad qaadista amba police judiciaryka loo yaqaano waxaana ugu tolay goobmadaasi mas-uuliyiinta kasoo qayb qaatay oo ugu horreeya xeerilaalyaha guud ee dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka gendarmeriga qaranka waxaana ahayd mid qayb ka ah kor u qaadista waaxda dhinaca garsoorka ee ciidamada gendarmeriga qaran ee hormoodka ka yahay taliyaha ciidanka gendarmerigu munaasabadaasi shahaado guddoonsiista waxaa ka hadlay hortaba taliyaha ciidanka gendarmeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan waxa hadalkiisii noo sheegay wariye Khadir Cabdulle Promotion d'officier de police judiciaire a débuté sa formation en septembre 2019 avec un effectif de 11 stagiaires à l'issue d'une rigoureuse présélection. Kobiyo toban sargaal ayaa tababarka qaatay buu yiri oo loo soo xulay helidda tababar xeel dheer oo ku saabsan garsoorka iyo dambi baaristaba. Taliska ciidanka gendarmeriga waxaa markasta ka go'an buu yiri xaqiijinta iyo tayeynta aqoonta iyo howlkarnimada shaqo ee saraakiisha dambi baarista ah. annagu ka faa'iideysanayna buu yiri fursadan waxaan jeclahay inaan idinkula dardaarmo adkeynta markasta xeerka iyo ku dhaqanka aqoonta aad ka kasbateen tababarka dambi baarista waxaan rajaynayaa in aad u dhaqmi doontaan si xilkasnimo iyo mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay isla markaana aad si dhaba aad u ilaalisaan qaanuunka iyo xuquuqal insaanka waxaan idinku hambalyeynayaa natiijada wanaagsan ee tababarka iyo aqoonta aad ka hesheen oo si dhab uga gacan geysan doonta horo socodka howlaha dambaarista ciidanka gendarmeriga iyo guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee qaranku uu inoo igmay geestiisa waa halkaasi ka hadlay xeerilaalyaha guud ee jamhuuriyadda jaamac Suleibaan waa marka hore uu hambaliyey taliyaha ciidanka gendarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan sida markasta ugu howlan yahay sidii kor lagu qaadi lahaa waaxda ciidamada gendarmeriga gaar ahaan dhinaca dambi baarista iyo garsoorka waxaa sidoo kale uu hambaliyey u soo jeediyey 11-kaasi askar ee ka tirsan ciidanka gendarmeriga ee lagu doonsiiyey shahaadadaasi qaybta ka dhinaca police judiciaryka amba ciidanka dacwad qaadista waxaana uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya xubin ay ka yihiin dhinaca garsoorka iyo dacwad qaadista loona baahan yahay in shaqadooda si hufan oo garsoor iyo wadaninimo ay ku jirto ay u gutaan gobolka carta iminka haddii aan gaadhno magaalada xarun goboleedka ee carta gaar ahaan hudheelka sinuhiil waxaa laga soo gabagabeeyey kulan aqoonkorosi ah oo ka socday maalmahan ee hudheelkaasi oo ay soo qabanqaabisay urur goboleedka igaad kaasi oo qayb ka sidii kor lagu qaadi lahaa tirada iyo tayada hardayda qaxootiga ah ee jamhuuriyadda jabuuti wax ka barata waxaana ay kala kaashatay wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha oo halkaasi goobjoogka isku duwaha waxbarashada ardayda qaxootiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha maamul ee gobolka carta cilmi buux gudcadde waxaana ay ahayd mid qayb ka ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa waaxda dhinaca waxbarashada ee qaxootiga iyadoo jabuuti ay marti gelisay qaxooti fara badan tan iyo wixii ka dambeeyey kolkii gobonimadeeda ay qaadatay wararka kale ee dalka haddii aan ku sii socono dhinaca caasimada haddaan usoo gudo dhaano waxaasi geesteeda laga soo gabagabeeyey ciyaaraha ay soo qabanqaabisay xogeynta ciyaaraha ee dalka waxaana gaar ahaan laga soo gabagabeeyey ciyaaraha kala duwan ee dhinaca dhaqanka
oo halkaasii laga ciyaarayay waxaana ay ahayd mid ka qabsoontay degmada Bulcawsta iyada oo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay goobjoog ka ahaayeen waxaana gabagabada dhinaca caasimada uun maalinta berrin ah la gaari doonaa degmada Balbala oo ciyaarahaasi laga qabanqaabin doonaa waana mid qayb ka ah tartamada kala duwan ee hormoodka ay ka tahay xogaynta ciyaaraha ee dalku yaraasi dhinaca dhaqanka ee bubka iyo shaxda oo ah mid tartamo loo qabtay sidoo kalena lagu tirtirsiinayo sidii dadku ay haddii toolay noqon lahaayeen kuwo tartamo heer gobol iyo heer caalamiba ay uga qayb qaadan karaan waxaa dabaalkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta hogaynta ciyaaraha oo ka waramay in xurka gabagabada ciyaarahani bubka iyo riyaka dhaliska ciyaaraha xagaaga oo meel walba ka socda halkan waxaan ku qabanqaabinay sadaareebkii ugu horeeyey zone Bulcaws commune Bulcaws dabadeedna galabta kale xitaa waxa ka dhici doona hadhow commune Balbala oo labada qof ee soo baxday iyo labada qof ee Balbala iyo magaalada ka soo baxday labada qof ee magaalada ka soo baxday ay u soo baxayaan kaalinta ugu dambeysa guusha kama dambeynta ee heejadaha halkan marka waxaan ugu mahadnaq xadna qaynana aad iyo aad dalyarta aadan nahay odayadii iga dambeeya ay xoghayaha dalyaha xoghayaha ciyaaraha wasiirka Xasan Maxamed Kaamil wadnaasanta alla mahadi ha gaadhay waxa mar kale ka urtay dalka roobka karanta waxaana roobkaasi ay ka deeyeen caasimada Djibouti habeenimada xalay iyo gobolada dalka gudahiisa roobkaasi ayaa ahaa kuwo si weyn dadka reer Djibouti ay u soo dhaweeyeen gaar ahaan caasimada ku nool iyada oo lagu jiro waqtiga xagaaga ee dhammaadkiisa gaar ahaan bisha Uuto roobkaasi ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah xaafadaha caasimada ah oo ay biyahaasi ay xoog joogeen sidoo kale kaabada iyadu ku taala kala badhda degmada Balbala iyo degmada Bulcawsta ayaa ahayd mid biyuhu ayaa u soo dhaxay buudafiyeen waxaana hakada ay gelisay isku socodka dadka iyo gaadiidka waxaana qaar ka mid ah sawir qaadayaasha RTD oo halkaasi soo eegay subaxnimadii hore ay ku soo arkeen in dhixda biyuhu ay ahaayeen kuwo aad u soo buudafiyey waxaana roobkani ay yihiin kuwo qayb ka ah karanta sidoo kalena ah kuwo aad loo sugayey sidoo dhinaca degmada caasimada iyo gobolada dalka gudahiisa waana roobkani ay yihiin kuwo maalmihii ugu dambeeyay ilaa toddobaadadii ugu dambeeyay si goos goosa uga daaya caasimada sidoo kalena gobolada iyaku si weyn uga da-ay haddaba waxaa prefega ama suprefega koobaad smoga koobaad ee caasimada waxaa kulan uu qabtay qaar ka mid ah uliyada ama mudanayaasha laga soo doorto degmooyinka caasimada gaar ahaan Bulcawsta iyo sidoo kale madaxda amniga sidii qayb looga qaadan lahaa halista amba dhibaatooyin ka dhalan kara roobkaasi iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha anshaxa darada waana kulankaasi uu qabtay kasoo qayb qaatay xogeyaha guud ee degmada Bulcawsta Murwo Nimcaa Xasan Ileh iyo qaar ka mid ah mudanayaasha uliyada ee laga soo doortay xaafadaha kala duwan ee degmada Bulcawsta iyo Rasdika waxaana qayb ay ka ahayd sidii loo iskaga gaashanbuuraysan lahaa in la iska dhibaato kasta oo roobkaasi ay keeni karaan suprefiga Arun Smoga koobaad Cabdi Xasan waxa uu ka waramay nuxurka kulankani waxaana uu dhisaatan sida darkiisanba roobabkii ka da'ay dhowaan caasimada magaalada madaxda Djibouti dhowr meelood bay biyo dhigeen tala ajli geed waxaan angela inaan rompuanga angela la cité angela balas harbi dhowrkii moolood waxaa si xoogna noola shaqeeyey oo wada shaqeyn aan leenahay annaka prefecture de Djibouti kominka iyo assainissementga assainissementgu booyadu noo soo diray annaka premier arrondissement iyo kominku moteradii waxaan dhigna aan haysanay si aan dadka uga suulaajeyno iyaku reegaaradii oo dhan bay fureen roobabku way di'i doonaan sida ay noo sheegayso saadaasha hawadu in waan ka foojiganahay shirar gaaran ka galaa annaka iyo kominku waxaan u yeerna u sineelinaa kominada waxaan u sineelinaa assainissementga kolbo halkii xidhan marka hawshu si waxay u socotaa isku daba dhacsan oo qorshooyin badan ayaa noo yaala haddii uu rabo inta ka sii bataba talabaad saaka shir kalaan halkan ugu yeernay iriyada oo dhan iriyada annaka iyo waxa u yeeray hidmaanta booliska
بوليس ناسيونال كا وحن اوغو يرني نبتغريادا يو لدغالنكا حشيشدا خمرغا وخي جيرا اوردن مخدرات سدو اودن يحيبا تال اجلجيد وحان ان نشرر ان كو قبسنا دوان وزارد ارما غدو وزيرك ارما غدو نو قبتي يا اود لا دول دغاي ان لا دبر غويو سي لو بدباديو جان خاصوني دا سو سودا دلنيرتا سو دلانيسا انتن ايمي كجيرتا سي لو بدباديو marka iriyada waxaan kala sheekaysanay dhibaatooyinka intay leegtahay nin walba xafad buu ka soo jeedaa xafad baa laga soo doortay in shaqada intooday qabtaan in booliska iyo prefecture-ku u keenan executive-ka komika ay u keenan yakuna noo soo gudbiyaan si aan talaabooyin cad aan uga qaadno oo u dabar goyno wax allee wixii ku saabsan mukhaadaraadka haddaba caawa waxa ay studio-ga wararka dhugu heliya agaasimaha wakaaladda qaran ee la socodka saadaasha hawada maxamed ismaaciil nuur oo sidoo kale ah khabiir ku takhasusay dhinaca la socodka saadaasha hawada aan habeen wanaagsan mudane agaasime habeen wanaagsan mustafa waxaasan ogsoonahay ka daayay habeenimadii xalay iyo toddobaadyada soo dhaafay roob caasimadda iyo gobolada dalka gudiisa bal waxaad noo warbixin guud naga siisaa roobkaasi iyo nuuca ay yihiin roobkani horta waa roobkii karanta weeyey waxay bilaabeen tobankii bishii toddobaad bishii toddobaad waxay ka dayeen kow toban cisho bishana ku jirana waxay way sii socdaan labadeedii dib bilaabeen labadeedii ilaa maanta bisha afaraatan waa kow toban cisheedna marka roobkaasi waddanko dhan bay ka daayaan kuwii xalay daayay saddex meelood bay ka samaysmeen markuu roobku wuxuu ka samaysmahayd balxo hoosteeda sagalu iyo baxga badda oo maxay ahayd ubaqda oo badda baxga uga horteeda roobkaasi oo keenay moogtahay roob macaan oo fiican bay ahaayeen oo dabay lahayn marka waxa weeye waxay ka dayeen jabuuti oo xagga madaarka uu yaraa marka intaan sii wadin waxaan doonaynaa inaan digno qalab casriga oo hawada lagala socdo roobka bekatrays belbela ero iyo maxay ahayd boorkii bdssa oo doonano in waayo taltaala madaarku ma wada qiyaasi karayso waayo roobku xalli belbel aad ugu daay laakiin madaarka saddex millimiter baan qaadnay carta sagaal iyo labaatan baan qaadnay bikavan labaiyo toban cumar jaga toban iskutiir laba shabeeli afar gobolka cali sabiix sideed magaalada cali sabiix shan iyo toban holol gubeto afar cali cade shan dudbal laba dacsbiyo waa sideed galiirina toddoba wey tajuura haddaan qaado waa galimaba oo afar millimitera sagalu oo laba iyo maxay ahayday tajuro lafteedu laba iyadna gobolka dakhil buu aada ugu daay waayo balxo hoosiisa ka samaysmay ayaa kusoo dhaadhaca ahayd oo aada ugu daay oo daroro dhool oo fad dhool leda oo jiro cadcad oo waajira roobka roob badan keena oo korontana wata oo dabeyla laakiin dabeyla ma lahayn laakiin urdaayun dakhil oo kale shan iyo soddon millimiter buu daay in magaalada yoyobaki waa shan iyo afartan in mulud waa sideed qurcabus waxa weya ina maxay ahayd toban ubaha oo dambeysa yana shan marka shantii gobolba u taabtay hali toban shantii prefectura waddanku lahaa uu taabtay marka roobkaasi way sii soconayaan in fadad baan iska heli doonaa britole laakiin waxaan sugaynaa roob hadduu ilaahayna habeen dambe hadduu ilaahayna ayaan sugaynaa roob kaasoo kaleo maxaahaday noodaa marka waa kaleti waxaan ku jirno in waxaan ku darayaa kale in awal haddaan ku koobnayn haddaan nahay saadaasha hawada waxaan koobnayn saadaasha hawada aan siino diyaaradaha iyo maxaa ahayde beriga waxaan maanta wax u soconaa waxa weeye wax la yihaha maaqi meteorology amase saadaasha hawada iyo badda waayo madaxweynaheena ismaaciil umar geelle xaaji ismaaciil umar geelle wuxuu aada u geliyey jawi iyo maxaa ahayde energy badan si boorarka waddanka loo badiyo boorarka wadankuna waxa weeyaan waa sambabada dhaqaalaha waa puumaanga waddanka weeye ka neefsanayay marka waxaan u yeeray expert baan dalbaday expertkaasi aniga shaqaale oo dalbanay expertkaasi uu ku taquusay saadaasha hawada ee xagga badda marka waxaan soo marnay bdsaga dbdmb sjtd horizon waqti baan u weynay iyo deverjo tajuurna oo la xidhiirnay marka waxaan dhigi doonaa station automatique qalab casriga oo awal haddii aan siin jirna uun bilteero khafiifa oo dabeysha iyo waxay ka socoto iyo badda hadday kacsan tahay iyo hadday fardo imika waxaan samayn doonaa qotodheerida badda maxaa hayde xiriirka badda ay leedahay vaaga maxaa hayday kuraa maaraanga amase badda biyaha hoostooda maraya
wax badan baa ku kordhin doonaa. Waayo waxaan la kulannay in madaxweynaha boorarka iyo maxay ka cagan yihiin cashuuraadku abubakaxadi iyo kabtan maxay hayday muuse abraar gooshi loo yaqaano waan sheekaysanay. waxa weeyaan hadday saadaasha awood aw diyaaraduhu ka shaqayn jirtay iyo maxay hayday beriga maanta badi baan wareegana mustafow. waxaan ogaanay in dhaqaalaha waddan ku dhisan yahay boorarka, boorarkuna dhabarka waddanka weyn dhaqaalaha waddanka ay tahay. waxa weeyaan waxa markaasi haddii toole wala qalabeynaya haduu ilaahaya waxaan soo wadnaa buwe meteorologik oo ah ina badi dhexe la dhigo ay ka soo warto waxa weeyaan biyaha iyo ceelal markuu markuu soo galo oo territorialka leenahay amase dhulbadeedka anaga ka mas-uuliyadi qaadin hadana saadaasha awood waana markaa wax taya leh oo fiican siino haduu ilaahay ilaah. waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa gaar ahaan wasiirkayga xasan xamed ibraahim oo aada u fikraddani aada u riixaya oo isagu dhagula taliyey inaan si adduunka inaan marin meteorologiga aan xoogeyno iyo anoo ka tegeyn gaar ahaan kabtanka maxaydi abraar director generalka jaamac ee dnpga sjdda maxaydi sigad iyo boorka maxaydi xuseen axmed xumed boorka dambirjoog oo iyakuna si fiican loo soo dhaweeyey. waxaana ku tala jirnaa insha allah haduu ilaah. marka waxa weyaan saadaashii haddaan ahay saadaasha qaranka maxayd wakaalada saadaasha kale qaranka jabuuti awal cir iyo gaadiidka cirka iyo gaadiidka mogta ee beriga badina ku darana haduu ilaah. aad iyo aad baad umaadsan tahay maxamed ismaaciil nuur agaasimaha wakaalada qaranka socodka saadaasha hawada ayuu ah oo warbixin naga siinayay. wararka kale ee dalka haddaan kusii socono waa abikan cawar idinku haynaa qormo ka xog warameysa waaxda ganacsiga ee dalka maka cabdi baa noo asi guduwaan. jamhuuriyadda jabuuti ayaa sanadadii u dambeysay ee kobcday waxa ay diiwaangelisay horumar dhaqaale bulsho oo mugle iyada oo magaaladu ay noqotay magaalo muuqaal iyo dhismayaal cusub yeelatay. magaalo madaxda jabuuti oo ah xundhurta dhaqaale ee dalka ayaa ah sidoo kale hormuudka isbedelo kala duwan ay ka socdaan oo horumarineed. magaalada jabuuti ayaa noqotay magaalo aada u sii fidaysa iyada oo magaaladu ay sii ballaarmayso oo ay sii durkayso degmada belbela oo ah taariikh ahaan degmada ugu da'da yar ee caasimadda ayaa tusaale maragmadoon u ah isbedelka horumarineed ee dalka ka hana qaaday. xaafad waliba waxaa ka tis qaaday meherado ganacsi oo mugweyn haddii ay noqoto macdaarada iibka cunooyinka, warshadaha furunka, farmasiyada, bangiyada ganacsiga, dukaanada, qalabka dhismaha. sidaasi daraaddeed ganacsiga xoogan ee ka hirgalay degmada belbela ayaa ah mid ee kaafiyey bulshada aadka u faraha badan ee ku dhaqan degmadaasi, sidaasna ay kaga maarmeen baahiyadoodii kala duwaneed. waa kan mid ka mid ah bulshada degmada belbela oo aynu wax ka weydiinay waayaha hadda ee degmadaasi, waxaanu yidhi maanta wax wal oo la qaado ama la iibsado waxaan ka helaa maxayda belbela ilaa iyo bikidus ilaa belbela. kolkaa ganacsi waxalla waxaan u baahanno awal jabuuti aan dooni jiray imika jabuuti uma doonano. hadday noqoto dharka, hadday noqoto weelasha, wax wal oo la sameeyo, hadday noqoto cunto, hadday noqoto alaabta aqalka la dhigo, biyaasti baabuurta ay noqoto, waa bayac mushtir aada isugu filaaday ba iyo weeyaan belbela iyo mag tahay aana waxa u sabaa horumarka waddanka uu gaadhay. maalinba maalinka ka dambeeya horumarka ganacsiga eenba caasimada jabuuti ayaa ah mid si baahsan u taabanaya dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka ay caasimadu ka kooban tahay, iyada oo ganacsiguna uu yahay mid la socda dalabka iyo waayaha suuban ee bulshada ku dhaqan caasimada jabuuti. taasi allahu naxariistay waa si naxdin le nagu soo gaadhay ee geerida ku timiday marhuuma fadxiya yuunis aw cabdilaahi habeenimadii 23-ka bishani uud kadib xanuun dheer oo marxuumaddu ay u jiiftay. marhuuma fadxiya yuunis aw cabdilaahi waxa ifka ay kaga tagtay 4 caruur ah, waxaana mucoy ay u ahayd aragsan yaasiin maxamuud oo ka mid ah gabdhaha sawirqaadayaasha ee golaha raadiyoga iyo telefishinka jabuuti rtd. agaasimka iyo dhammaan shaqaalaha golaha raadiyoga iyo telefishinka ayaa waxaa tacsi tirayeen ay u dirayaan heladii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuuma fadxiya yuunis aw cabdilaahi. waxaan eba uga barayaynaa in jannooyinkiisa uu ka waraabiyo inna lilaah wa inaa ileyhi raajicuun.
inta sadan uga imanno wararka dalka wararka caalamka daawadayaalsan qodobada warka ku soo sheegnayba erbihiinada hawada sare iyo ku waha ay soo qaadeen sawiradii ugu dambeeyay ee dhinaca hawada waana sawiradan ay muujinayaan inay yihiin sawiradii ugu qoto dheeraa ee meel shishe oo hawada dusheeda ah ay ka soo qaadaan waana ay gaadheen goobo iftiim ah oo yoku oo ka nur badan goobihii awal ay hore u gaari jireen erbixiyeenadaasi oo yoku isticmaalaya qalabkooga cusub ee teleskoobka shinis webka loo yaqaano waxay sheegeen inay soo qaadeen sawirkii ugu dambeeyey ee dusha amba hawada sare ee laga soo qaado wararka qaaradda afrikana haddii aan imanno dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee kongo xukuumadda dalkaasi waxay sheegtay in galbeedka dalkaasi uu gaadhay caabuqa ebola khadir cabdillaahi baa faallada warkaasi noo haya dowladda jamhuuriyadda dimuqraadiga kongo ayaa xaqiijisay kiis cusub oo cudurka ebola oo laga helay bariga dalkaasi waxaana sidaasi xaqiijisay wasaaradda caafimaadka waddankaasi haweeney 64 jir ah oo ku dhumatay toddobaadkii hore aagga caafimaad ee waqooyiga gobolka kivu ayaa markii ugu horreysay laga helay caabuqa wasaaradda caafimaadka dalkaasi waxa ay muujisay walaaca laga qabo in si dhaqsaa uu ku faafo cudurkaasi waxaana wasaaraddu sheegtay in ilaa iyo 160 kiis oo xidhiidh ah la aqoonsaday ilaa iyo maanta xafiiska gobolka ee afrika ee ururka caafimaadka adduunka ayaa sabtidii ku dhawaaqay in baaritaan hor lagu samayn doono kiisaskan cusub ee laga diwaangeliyey waddanka intaas baa daawadaa lagu dambeysay warkayga habeenkan caawa waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha ee farsame yaqaanateega la soo qayb qaatay soo tabinta tooska ee warkan warkan war lamida intaan ku kulmi doono nabadgelyo iyo nooli kulant